habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa raadiyaha iyo telefishinka city waxaana ay cumar yusuf maxamed qodobada wararka ugu waaweyn waxa kamida booliska soomaaliya oo soo bandhigay baaris hordhac ah oo ay ku sameeyeen kiiskii marxuumad xamdi maxamed aas loo sameeyay dad ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaan hoostaga gobolka bakool maxkamadda ciidamada qalabka sida oo go'aan ka soo saartay shan eedaysane oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka culimada soomaaliyeed oo soo dhaweysay sharci ay ka hor yimaadeen baarlamaanka soomaaliya wasiir ka tirsan somalilan oo laga helay cudurka safmarka ah ee covid-19 xarunta dhiraynta deegaanada galmudug oo laga daahfuray deegaanka wasil ee gobolka galgaduud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo maanta hortagay xildhibaanada aqalka sare ee soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daaban doontaan u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran soo noqod wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal aanu ku bilaabnay sida hordhaca warkaba aad ku daabateen kuna dhegaysateen booliiska soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kiis dil iyo kufsi ahaa oo ka dhacay muqdisho maxamuud daacad ayaa faahfaahinaya booliiska soomaaliya ayaa soo bandhigay baaris hordhac ah oo ay ku sameysay xarunta dambaarista CID kiiskii marxuumad xamdi maxamed faarax oo fal xun lagu geystay caasimadda magaalada muqdisho afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya ayaa marka ugu horreysay tacsi ka diray geeridii ku timid marxuumadda waxa uuna sheegay in ilaa 11 eedaysanyaal ay gacanta lagu hayo kuwo kalena lagu daba jiro waxaana qoyska ay ka dhalatay gabadha uu la wadaagay in baarista meel fiican ay marayso isagoona dhanka kale shacabka ugu baaqay inay ka gacan siiyaan soo qabashada ragga maqan raxmaanraxiim 15-kii Sebtembar 2020 xarunta baarista dambiyada CID ee ciidanka booliiska soomaaliya kiiskii marxuumad xamdi maxamed faarax bismillaah tacsi waxaan ka tacsiyeynaynaa innagoo ka xun lana damqanayno qoyskii marxuumad xamdi geeridii ku timid marxuumad xamdi maxamed faarax 11-kii bisha Sebtembar 2020 abaarad 7-dii iyo bar duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada waaberi kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo marwo oo ku yaalla waaxda maaja degmada waaberi meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal daarushifa kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal madiina si baarista kiiskan loo sii gudagalo eedaysanayaasha kiiskan waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebtembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii deysay maxkamadda awoodda u leh kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xiriira la lahayn kiiska hase yeeshee la soo qaban karo ama la horkeeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo fariin waxaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee xamdi maxamed faarax u caddaynaynaa in baarista kiisan ay marayso meel wanaagsan sidaasi lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xiriira kiiskan ciddii haysa waa mahadsantihiin dad ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaan hoostaga gobolka bakool ayaa la aasay culimo ku geeriyootay qarax miino oo ka dhacay gobolka bakool ayaa lagu aasay deegaan lagu magacaabo banjinaay oo ka tirsan deegaanada gobolka bakool guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada xudur malaaq cabdiraxmaan oo aaska kadib warbaahinta la wadaagay sida ay wax u dhaceen ayaa sheegay in mootadu ay saarneed 8 ruux islamarkaana 6 ka mid ah ay geeriyoodeen kuwa kale ku dhaawacmayna isbitaal jiifaan inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun dhammaan eheladii ku shahiideen macalimiintii gaar guraanka haytay deegaankan aan ku jeedi deegaanka bakool dhammaantii oo eheladii intaas yaaye ilaahay hortaan afi dad shahiid ee u maylaraa dad oo lambuwalan ku wadan geegi dad siyaasadeed ahayn
dad ahl diin ah hoolo joogada namo jo kaaska wada yahayen marka dad shahiid ay walaa dhanka qof shahiid ayaan may buu arday ilaahay faalay dhammaan ehelidii ku tabeen owlaadii ku tabeen deegaankii dadweynihii reer Hurdul dhammaantii uu ku taasiyaayay baadul taasi masiibada oo dhiidi may buu masiibo oo dad Soomaali dhanba haysato owlaadii shalay yaa galab makhrabkii salaad makhrab baad sheeyni yaa boqol ku dhidi gaar ahaan deegaan tuulo leero oboor yaa ku dhidi yeegin hawaal wadareed oo leenka suubinay tuulo leero banjinaay oo heelidii iyoonay yaal shu deganay alxamdulillaahi rabbil aalameen dadkii aran laawyaalka hay oo umuti ilaahi in shal soonaan shacab iyoonay dowlad ii duunyu walba laayna dameero bedelay dadoo bedelay iyo iidiyo iyo aakhare may buu ah ilaahay been ku galayn yaa og dadkii laanka dadkii naga abuurday may leeray yaa qor ku jare iyo geeg ulees haay uu may buu ah diidimo dog laanka dhamado musuuga in la duugo la ka tukado la hawaalay haa tan waajibka in fulayni yow uleeski aakhare hoya ileen ku fuul ilaahay aakhare adaabka gali dhabaatooyinka Soomaaliya ba ka hayeen lay arday layan ni dayni dheedi antiiba oo garaaba ee masreer bokoole mise dowlad koonfur galbeed maala federaal antiiba ehelidan ha ku jeedi dalid dibid meel bu roogan aan ku taasiyaan alxamdulillaahi arna laawyaalkii yahayad dhabaatada suubi antilayna ma ka eg arday hadda dad ganacsatadii oo yaa arday meel aanay jidku ku gooyin jididka ka jaran mootada gubaan dunyada leeyeen wal dhabaato horta Soomaaliya ka hayeen leeyaa dhayeeyay alxamdulillaah dadkiina aasni ku nabad kooyni wal halaab soo kale wal dhabaato ma jaran jiditay usan furun yaa usin lu ku gooye si usan shacabka la dagaalamaa usin arday meel ku furay wadaadiska ka heysiday tuule may ilaahay rajaynaa in bajaadna gal mugu baabur uu dhaaf bajaadna gal tuulooyin gal shabaab ku maw in bajaadna gal may ilaahay bartilka arag la ka gub baabur tu jididkan furin yin arday oo ila tuulooyin gal shabaab ku maw in dareeras la gub landaan shabaab lagu didi madi shabaab lagu didi baaburka in raashinkii la gub way weelay arday may ilaahay yowa anroro nyin yowa ka ganna sadaay shaabka tuulada walaal jeeye bakhaar go'o liddee jeeye arday meel aray yaasin lan ko gabu lanki kilo sokoro faraw ilanki tumshankeel faraw wal iska dardare bakhaar iyo untalmaan wal mal ku gadaw raashinki yowa le ganna satada kamalmaan aw bilay rasidi ganna satada Soomaali oo al shaabka kamalanti lugu ku dhaxsaar faday arday meel aray aran laawyaalkan la lugu qeyb telefoonka dalkan galaan hadii la yiraahdo Abdullah Hassan Abdullah taliyaha qaybta booliska gobolka Bakool ayaa taasi u diray shacabka iyo qoysaska ay ka baxeen dadkii maanta ku geeriyooday qaraxi ka dhacay gobolkaasi wali taasiya teeraanye le antan ku diray dhamaan eheladii iyo qaraabadii iyo ku geeriyoodeen xale meenade la kati dadkii shacabka haay oo meena leendhki meenada la kati oo ka dhamaadeen ilaahay sabar iyo iimaan noosi ehelidii iyo qaraabada ha ku jeedeen ilaahay sabar iyo iimaan allee ku sii yoona jannatul firdaws ilaahay ku waraabi geerin xadeen leew eed waleen ku teero isna geeridaasna xadeen tilee dadkaas shicibka masaakinta arday leendhkay ka dhamaadeen ya umada Soomaaliyeed walaan ku tacsiyay wari eed iyo eed uu qogna geeridaas dadkaas ka kooyti masaakintaas ka dhamaati inna lillahi wa inna ilayhi raji'una lana ilaahi umadna wa bangnaaris ilaahi angnaaris gaan ku xaq daroga dilli kulli yuma qiyaama la xisaabtuma doona inna allaha la yadallumu ya hortiyo taala meelna iska dulmiyaan qofna qof aanin ku ehdaana qofna qof arday in ku dulmiyaan hor jarta inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahi weenaha in naxariis umadaa wa ilaahi in naxariis intaas taa sidaas aan daraa dadkaas wali haayna dad shicib ah dad ulama ah oo diin ah dad arday ah muslim ah
oo arday ee deegaanka Ruugu ee ziyaraday qabuurti abojo qabuurti oo iyo waalidii arday ziyaraday seedan ha ziyaradeen ha ku naqadeen ilaahay intuu qeyn waalidii ilaahay intuu qeyn haayeen dad musun andareer oo mahayn dad arday ee waajibkii ilaahay faran haayeen dad muslimiin ahaayeen ulma awdiin ahaayeen qabrigii waalidii iyo ha ziyaradayeen yaha xusaayeen meelo ku kooyeen idoo joo hanjeedin een umada islaamka eedii eeda arday ee liin ku murugoodi eedii eeda liin ku xumaadi geeridan hadinta leeko koyti oo lama filaanta ah een taasa ardaya een yadiidi ilaahay dadan naxariisa dadkii dhamadii kulli ilaahay naxariis umada islaamka wala in sheegana ilaahay weynahay intii aan duayaan in ilaahay hortaan afi jannatul firdawsi ilaahay ku waraabi insha allah hoob ilaahay ar talaabe lagu qaade gacan ku xaq darma dili waan ka raad roogna raadiyo hayna hoob ilaahay ar dadkii falkaas jeesidi dad la ku hiraaw ma dad leen dhaafaw ma hoob galan ha galan insha allah talaabada waajibkiyo lahayn la ku fuliye assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh culimada soomaaliyeed ayaa waxa ay markaas soo dhaweeyeen sharci ay ka hor yimaadeen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa warbixinta neegaya Cabdiaxiis Haykal majmaac culimada soomaaliyeed ayaa si weyn uga hadlay sharciga galmada oo baarlamaanka Soomaaliya ay horgeeyeen xubnihii ka soo shaqeeyay sharcigaasi culimada ayaa soo dhaweeyay diidmada ay baarlamaanku diideen in sharciyasi ka doodaan isla markaana bogaadiyo dhowrista diinteena islaamka iyo dhaqankeena suuban waxaan markii ugu horeysa sidii culimadu ay khayr Allah siiyay uga hadleen aan ku biiranayaa codkayga hambalyeey weyn oo aan soo jeedinayno iyo duco walaalaheen gudoonka aqalka golaha shacabka gudoonka golaha shacabka Soomaaliyeed gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku xigeen Cabdiweli Sheekh Mudoy runtii waxay qaateen mowqifkii taariikhiga ahaa ee lagu yaqiinay ee wadaniga ahaa islaamiga ahaa iimaaniga ahaa ee ay ummadaas shalay kitaabka ku mareen ay shalay ka dhabeeyeen inay ilaaliyaan hadalka aada u xambaarsanaa qeyrada iyo geesinimada iyo wacyigelinta iimaaniga ah oo ay soo jeedeen labada gudoomiye runtii ummadda Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed meel ka sii joogto aada bay ugu diirsatay waxayna ka turjumaysaa dhaartii ay dhaarteen markay xildhibaanimada qaateen oo yiraahdeen waxaan Ilaahay ugu dhaarnaa magaciisa inaan ilaalino danta dalka dadka iyo diinta maxaa yeelay saddexdaas oo la ilaaliyo oo waliba diinta ugu sii weyn tahay ilaa dal iyo dad jiri maayaan haddaan diinta la ilaalinay ayay shalay si dhaba uga turjumeen waana ku mahadsan yihiin waxaa kaleeto aada u muhiima in hoosta laga xariiqo soomaaliya burburka waxaa u sababa meeshay maanta taallo inay taallo waa diinta oon ka leexan annagu diinta waxaan uga leexanay lixda meeyada laga soo bilaabo ilaa maanta waxaan ka tagnay inaan shareecadeena ku dhaqanno waxaan ka tagnay akhlaaqdeena wanaagsan ee suubana soomaalida lagu yaqaano islaamka oo la yimid inaan ilaalino waxaan ka tagnay xataa inaan annagu iswalaalaysano isjeclaano qaraabogoysa noqono dagaalada iyo colaadaha wax noogu sababa sida ilaahay qur-aanka noogu sheegay fal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fil ardi wa tuqaddicuu arxaamakum waxa weeye marka dhulka waxaan ku fasaadinay oon dhiigga isaga daadinay oon si u burburnay waxa weeyaan inaan ilaahay ka jeesanay mawduuca hambalyada ahaa oo hadda sheekh bashiir uu ka hadlay oo ahaa mowqifka islaamnimada ah oo ka tarjumaya caqiidada shacabka soomaaliyeed ay qaateen gudoonka baarlamaanka shalayto waan ugu hambalyeynaynaa waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkii ilaahayna idinku lahaa ummadiinuna ay idinku lahayd oo ahaa inaad ilaalisaan maslaxadooda iyo caqiidadooda wax la ilaaliyo waxa ugu weyn ummada diinteeda iyo dhaqankeeda islaamka ku qotoma ayaa ugu weyn marka hambalyo diinta waxaad ilaalisaan ummada caqiidadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baad ilaalisaan waan idinku hambalyeynaynaa waxaan rabaa inaan kaloon sheego waxaan cidda waxa cidda dabada ka wada iyo meeshu ka socdo waan naqaanaa guud ahaan dadkan beesha caalamka lagu sheego ama gaalada ah ayaa dabada ka wada Soomaali waxaa dhibaya in la yiraahdo Soomaali boqolkiiba boqol waa muslim waxay rabaan annagoo taagtaagan inay dhaqankanagii iyo diintanadii ay bedelaan wax badan oo hadda ay iska dhigdhigayaan cad insaaniyad iyo xuquuqul insaan iyo intay ka dhacday iyo dumarka koonto ha loo sameeyay iyo gabgabtaas oo dhan maalinba waxba sameyn doonaan
waxaan leenahay niman yahow isku diin ma nihin isku caqiida ma nihin isku dhaqan ma nihin waddamadii naceebta ka jirta waad ogtihiin nadaaya annagu dad muslimaan nahay caqiidadanada annaga u madax bannaan shirkan jaraa'id maantana qabarayno wuxuu ku saabsan yahay mawaadiic muhiim ah oo danaha caamka khuseeya mawduuca koowaad waxa weeye mawduuca ku saabsan shalay wixii ka dhacay aan baarlamaanka oo ku saabsanaa qaanuunka lagu magacaabo qaanuunka galmada ama jinsiga lagu magacaabo marka annaga culimmadii ah waxaan ku cadaynaynaa meeshaan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragannimada leh oo islaamnimada leh oo guddoonka baarlamaanku istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ah halista inay diideen ayagoo waardiyeynaya caqiidada iyo diinta dhaqanka fiican ayagoo maartaan xilkooda gudanaya marka waa bogaadinaynaa jazaakumullahu khayran maa leenahay wixii loo magacaabay ama loo xilsaaray ayay guteen dhammaan ummadda soomaaliyeedna inay ku taageeraan baa rabnaa tan kale waxaa weeye waxaan kaloo runtaa soo jeedinaynaa in xubnaha baarlamaanka dhammaantood saasoo kale ay noqdaan waxaan kaloo meeshaan ka caddaynaynaa in aan diidannahay ama la yaabannahay mowqifka aan xildhibaanadu ay ku hadashay oo ay tilmaamaysay in shardiga islaamnimada ah laga tiro qaanuunka isagaah oo ku saabsanaa hay-addan filaya agaasimaha shuruudda agaasimaha hay-adda socdaalka inay ahayd baan filayaa oo shardiga islaamnimada ah in laga saaray soo jeedisay oo aamoodid inay u adeegayso ama ay difaacayso dad soomaali oo gaaloobay oo ay u raadinayso meel ka soo geli lahaayeen ummadda soomaaliyeed marka waxaa leenahay middaasi wax bannaan ma aha gabadhaa dadkii soo doortay waxay u soo doorteen inay danahooda iyo danta islaamka ay maaragtay u matasho in marka magacii ummadda loogu qareemo oo lagu difaaco dad ummadda ka baxay oo diinteeda ka baxay oo ummadda khilaafay runtii shay munaasaba ma aha marka waxaa leenahay dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaad naloo xilsaaray aan gudanno dalka iyo diintana aan waardiyeyno qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa hor u diiday inay sharcigan ka doodaan halka kuwa kalena ay ogolaadeen cabdicasiis haykal raadiyaha iyo telefishin city magaalada muqdisho aad baad u mahadsan tahay haykal maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay go'aan ka soo saartay xukunkan shan eedaysane oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka sida mar kale uu ku waramayo maxamuud daacad maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka soo saartay xukunka shan eedaysane oo ka tirsanaa ciidanka milatariga soomaaliya ciidamadan maanta maxkamadda xukunka ku riday ayaa weerar ku qaaday bar kontarool oo ilaalo ka hayeen ciidamada booliiska degmada beledxaabe ee gobolka gedo kuwaa oo dejinayay dad mudaaharaad ka dhigayay qaybo ka mid ah magaalada xasan cali nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda marka ay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta ah ee la hor keenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray shanta eedaysane caddaymaha laga qoray maragga sawirka iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhimashada marxuum saciid cali mursal sawirka iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhaawac muujinta dhibanee maxamed cabdi aadan fuuqyadii rasaastii sababtay dhimashada iyo dhaawaca marka ay dhegaysatay maxkamaddu nuxurka doodii u dhexaysay xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanayaasha sidaa daraaddeed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedaysanayaashu ay yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay koow deble xooga cabdi cumar cabdi hurdaaye labo cabduqaadir minjir cabdulle qalbi dhagax waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum saciid cali mursal sidoo kale maxkamaddu waxay koow haaruun cabdiraxmaan xuseen iyo maxamed xasan aadan iyo ibraahim faarax maxamuud waxay ku xukuntay min 7 sano oo xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabilaahi towfiiq maxamuud daacad raadiyaha telefishinka city muqdisho aad baad u mahadsantahay daacad maamulka galmudug gaar ahaan deegaanka wisil waxaa laga daahfuray xarunta dhiraynta deegaanada galmudug
wasiirka wasaaradda beeraha dheerta iyo daaqa galmudug ayaa degmada wasil ka dhaafuray xarunta xanaaneynta iyo dhireynta deegaanada dowlad goboleedka galmudug Cabdiqaadir Jaamac Qalabxoor wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka galmudug oo qayb ka ah xubnaha wada qorshahan ayaa ka warbixiyay mudane wasiir xaruntaani waa xarun galmudug la rabo galmudug oo dhan in laga quudiyo dhirteeda ujeedada loo aasaasay waxa weeye reer galmudug oo dhan halkan dhirta in laga siiyo maanta wixii ka dambeeyay anoo baahda badbaadada ayaan ku hadlayaa adinkaan ku wareejinay adoo ka wasiirkiya wasaaradda aad wasiirka u tahay ayaa xaruntan mas'uuliyadeeda iska leh annagu waxaan ka nahay waardiye iyo wixii hawl aad nooga baahatan qabanaynaa iyo wixii tawarucaad aad nooga baahatid waxaan rajaynaynaa sidaas aan ugu wareejinay inay bulshada uga faa'iideeyaan waxaan wasiirka codsanaynaa maalinta geedaha galmudug inaad samaysid haddii la haydmo waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay nala qaadato dhirtii Soomaaliya cadow baa laga celin la'yahay oo baaba'sha dunida dhirta waa la beertaa weliba inta la baaro ayaa kuwa nuxur kaleba laga beertaa kaa nuxur kalehen waa la iska jiraa kuwa nuxur kale oo daawada ah oo nafaqada leh ayaa dunida la beeraa laakiin dalka iyago burburkii ka bacdi policy ama siyaasad shaqaysaa ma jirto oo dhirta lagu xanaaneeyo ma ay jirto waxaan ka rajaynaynaa in aad galmudug ay hormuud u noqoto maanta maadaama xaruntii ugu horreysay ee dhirta lagu badbaadinayo aan maarta halkan aad ka xariijaraysid Cabdullaahi Cali Axmed Faad gudoomiyaha degmada Hobyo ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay garabsiinta dadka ka shaqeynaya arrimahan waxaana uu baaq u jeediyay wasaaradaha ku shaqada leh sidaa darteed marka waxaan bulshada ugu baaqayaa galmudug guud ahaan gaar ahaan kuwa reer Hobyo deegaanada hoos yimaada Ilaahay nimcada siiyay fursadaha badan leh in laga faa'iideysto waxaan leeyahay intaas waa ku maadsiin inta soo qabqaab safarada waxaan wasiirka la dardaarmayaa oo ka codsanayaa maadaama wasaaraddii ugu muhiimsan wasaaradaha ee beeraha iyo dhirta daaqa aad joogtid deegaankan wuxuu u baahan yahay kahortag dhinaca xaalufka ah waa meel u baahan dhireyn waa meel u baahan dil ay ku runayaan saaryaal in loo sameeyo waxaan ka codsanaynaa adiga iyo wasaaradda deegaanka iyo bilaada inaad ka shaqeysaan labada wasaaradood ugu muhiimsan iyo tan xaaladda xoolaha waxaan leeyahay wasaaradda muhiimka ah ee deegaanka loo baahan yahay ugu dambeyn wasiirka beeraha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka galmudug Axmed Nuur Xaaji Xuseen ayaa muhiimad weyn ku tilmaamay arintan waxaa sharaf weyn noo amaanta inaan goobjoog ka nahay oo aan daafurayno mashruucan ballaaran ee ay diyaariyeen baaxadda badbaadada deegaan ee ah mashruuc lagu horumarinayo lagu dhireynayo deegaanada galmudug dhammaantoodba waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan oo ay ugu horreeyaan jaaliyadaha reer galmudug iyo kuwa soomaaliyeedba ee ku nool dalalka Sweden, Holland iyo Ingiriiska iyo meelaha kale ee jooganba waxaan leeyahay dhammaan reer galmudug meel kastood joogtaan galmudug waxaa ka jira wacyi isbeddel ah wacyi horumarneed oo loo soo jeestay baarihii shalay haddii la dhihi jiray galmudug beero ma laha maanta galmudug waxay leedahay beero lagu faani karo maanta waxaan taagannahay mashruuc lagu daahfurayo dhireen in ka badan 20,000 oo geed oo isugu jirta noocyo badan oo maanta qaybta horteena taalla iyo qaybta bacaha ku diyaarsan ee aad arki doontaan waa 20,000 oo geed ama in ka badan waxaana loogu talagalay in lagu dhireeyo deegaanada galmudug waxaana rajaynaynaa in ay dhirtaasi ka badan doonto in ka badan milyan ama wax la mid ah because qof kasta oo galmudug ku nool haddii uu geed beero waxay noqonaysaa galmudug cagaaran galmudug dhireysan qofka geed markuu beero ma aha kaliya inuu geed beeray ee waxa uu ka shaqeeyay caafimaadka bulshada waxa uu badbaadiyay bay'ada ama deegaankii waxa uu wax u qabtay xoolihii dhammaan daaqyo kale marka sidaa awadeed waxaan leenahay qof kasta isku dayo inuu ugu yaraan gurigiisa geedo ku beero midda labaad qofkii uusan sugin qudaar laga keenay wadamo kale ee gurigiisa isaga ha ku beerto qudaartii iyo waxyaabihii uu cuni lahaa dhan
مدة كله حرونتان وحين غندون إن شاء الله حرونتا قوين الجل مدوك إيه حرونتا ديارينتا تجاه هذا هرمارينتا جيدها الجل مدوك وزارة البيئة هذا ارتداقة وحين ستنو ولا شقين دون إن شاء الله حرونتان سلوا غصب لايك رأي دمان تجاهنا الجل مدوك مركز مركز سيدا أوديت وحان ugu baaqayaa dhamaan hay'adaha samafalka kuwa ka shaqeeya dhirta iyo daaqa in ay barnaamijkan si weyn ula shaqeeyaan waayo waa barnaamij lagu horumarin doono dhamaan deegaanada Galmudug waxana diyaar u ah dadka deegaanka Reewisleed iyo naadiga badbaado qaran oo kaashanaya wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa in ay ka shaqeeyaan joogteeyaan abuuraan dhirti ku tijaabiyaan geedo kale iyo dhir kasto ما شان كبيح كرتها هي دكانة دجال مدقبة مركز سيدا أودت وحان لا مرة بعد مرة سدحات وحان ربنا هي أذاها كشقة نرتي يداقة إن أي سدك دقة أسوق عارن دكانة دان أو أركان وحكرا أخو باقينا وزارة بيها دولة جولات دجال مدق هي دمان هي أذاها سما فلك كشقة دكانة دان إن أي ما شان لسوق عارن عيل بيوت سي مشروع عن ونقد بتابقة لا إن شاء الله وزارة beeraha dhirta iyo daaqa waxay u noqon doontaa meesha maanta aan taagnaa xarun kamida xarumaheeda waxay noqon doontaa xarunta ugu ballaaran ee إن شاء الله dhirta iyo daaqa lagu tijaabiyo ee Galmudug ay leedahay marka إن شاء الله waan u maaceelinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijka inuu taabagal noqdo Umar Yusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho وزير كترسان سومالي لان ايا لغا هلاي عذر كاسف مركا اه كوفيد سقالي يطبان عبد عزيز هيكل ايا واربحين تان مركا لي ايقيا وزير كوزارة ورفافين تدقان كي وعالقلين تا سومالان ايا شيغا ان لغا هلاي عذر كورونا فيروس وحو شيغا ان ديغانا سومالان وكسو لباك علينا يو عذر كا اسيغو شيغا ان هاد حالة ديس عافمد اي واناك سانتا هاي سيدو كل وحو بلوشدو اقو باقي انا اسكا بادا حنونكا كوفيد 19 هلست حنونكا سولي هاي كنتي واجب ayayna ku tahay qof kasta oo kamida mas'uuliyiinta ama dadka ku nool lan dadka sida publica ama xajigooyinka publica haya inay dadka la wadaagaan waxyaalaha soo kordhay sadaradeed anigoo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan dadweynaha reer Soomaaliland ugu cadeynayaa inaan layga helay xanuunkii corona ama COVID-19 waan isleeyahay waa cudur ama waa xanuun runtii aynan ka warlayn oo dalka oo dhan iyo caalamka oo dhan 6 bilood ama 7 bilood ugu dambeeyay saameyn ku yeeshay أنا أقول لك أن أي أدم أي قدر كربي سكتشيرو إن نغضو قلب كيوغو هري عسري ها مجالا لا سعر لا كان يغف كيوغو هري لا غبارة يغف كيوغو هري لا غوش وكش وكش يا غب أول وحلو دريتشري ميلا ها كلام قبل لا ذكري كحكومة هان أدم أنا أقول لك أن أي انقلب كاسي سو غارو انقلب كاسي سو غارو مجالا لا سعر waa dadku hadda haystaan inay isku ogaan karaan inay xanuunsan yihiin iyo inuu saameeyay xanuunkaas alxamdulillaah aadii aad baa caafimaadkaygu fiican yahay wax dhibaato oo aan dareemaya oo badani ma jirto waxaan ilaahay ka baryaynaa intuu asiibay in ilaahay caafimaad ka siiyo dadweynaha waxaan leeyahay qofkii lagu sheegaa yuu baani garoobin ama uusan runtii warwerin aniga oo ah ninkan idin hortaagan oo wasiirka wuu igu dhacay waqtigu igu dhacay ma garanayo laakiin waxaa la igu yiri shalayto ayaa la igu yiri waad xanuunkaasi wuu positive baa tahay ama wuu kugu dhacay ama wuu ku hayaa
wax problem uma arko sababtoo ah bulsho badan buu ku dhacay oo caalamka ilaahay baana awoodda leh qadarka rabbi baa leh sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa ummaddu inay isbaaraan is-ogaadaan markay ugu yartahay dee qofka kalu ka ilaalinayaa ama caa'iladiibuu ka ilaalinayaa oo dee labada bini aadanka waanu garanahay sidaa reeruhu u nool yihiin ka mas-uul ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan ummadda reer somalilan qof kasta ka codsanaynaa inuu iska ilaaliyo oo uu bal intii awooddiisa uu taxadari karo uu ka taxadaro si uusan isagaran wasiibin bulshada kalena ugu faafin mas-uuliyadda ayaana nagu khasbaysaa inaanu sidan yeello aanu u gudbino la wadaagno maadaama aanu si babliga u noollahay inaanu wixii nagu yimaadana aanu si babliga u sheegno waan isleeyahay bulshadu inay fahanto xanuunkan inuu soo laba kacleeyey maadaama aan guddiga coronavirus ka mid ahaa maalmo dhoweyd waa la isdhigtay waxaa lays yidhi xanuunkaasi somalilan uu ka dhammaaday laakiin hadda waxaa muuqata oo weliba deegaamadan sool ka muuqata inuu runtii uu calaamado badan oo muujinaya inuu aada u jiro ay jiraan qoladii odayaasha ahaa ee shirkii aan hayay ee nabadda aanu aniga wasiirka yaasiin ku ahayn intii badnayd runtii waanu soo qabannay odayaasha waxaan leeyahay iyo dhammaan dadka waan ladnahay shaqadii waan wadayaa waxaan ku wadi doonaa runtii telefoon iyo warisgaarsiinta ayaan ku wadi doonaa waxaan halkan runtii bogaadin uga dirayaa wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintii heer qaran ee shalayto iyo darraad nala joogay ee qalabka rakibay corona covid-19 waan isleeyahay qalab casri oo fiican baa la keenay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii faraha badnayd ee ii timid ee iyaguna xaaladayda ka warhayay oo ilaa iyo runtii mashiinkii oxygen-ta ii keenay oo yidhi bal haddii in case aada wax dareento dhakhaatiirna igu asayn gareeya oo ila joogaan iyagana mahadnaq ballaadhan baan runtii u jeedinayaa heer qaran iyo heer gobolba waxaa ila jooga dad aan yarayn oo runtii ama darawalla ha noqoto ama askar ha noqoto ama askar biliiso gobolka lagaga soo kordhiyey ma guriga aan deganahay ha noqoto dhammaantood waxaan amray in la baadho iyo inaanay goobta dhaafin iyagana runtii sida uun sharcigu covid-19 dhigayo ayuunbaa loola dhaqmi doonaa oo ma ogolaan doono inay bulshada inkastoo aanan hadda cid kale ku ogeyn laakiin waxaan isla garanay dhakhaatiirta in dhammaantood la baadho dhammaantoodna waa la baadhay ilaa maanta ayaa la ogaan doonaa waxa maxsuulku yahay iyagana talada aanu kala qaadanay waxaa weeye inay ku sugnaadaan goobta cabdicasiis cabdiraxmaan xasan cabdicasiis haykal raadiyahii telefishin city magaalada muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor waxa uu maanta hortegay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya waxa uu ka horjeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay isagoona ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uga socda magaalada caasimadda ah ee muqdisho mudane guddoomiye golaha sharafta leh waxaan rabaa inaan halkan wax yar aan ka xuso isdul taago gobolka banaadir annagu beeqaladu waxay leeyihiin hawshooday leeyihiin aragtidooday leeyihiin weliba aqalka sare waa u mahad celinaynaa aragtida ay ka lahaayeen waxaan qabnaa golaha aqalka sare muddoxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare matalaad ku yeesho gobolka banaadir gobolka banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo soomaali siduu kaalinta ugu jiro aynan waxba isaga sheegayn waa caasimadii dalka waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda soomaaliya ay leedahay ay si gaara u dhacdo waa shacab ballaaran oo u baahan inay yeeshaan ama ku yeeshaan golahan
مدحات كيس اللواط مثلا هديتها عنشور هديتها الرماق قدرش أبني هديتها سكر أو دولد وغتير سنتهاي وحقوية هالبولة وعاصمة داني وقدو انتهاي دارك انت سكلا وأي ظروفها عدوغا يأرقاك حسود دارك وهايان يعني حتى أي سجارة ولو ذاكته دولد في عركة صومالي وأيسان كل عين أما أيسان لو ذاكين دولدها حبناها كا دولد في عركة صومالي يديقان ذاك سادرتي وكوكر صوانا هاي إنا ذلك إن هوش إن كبير سان حل جارنا لس كسارة أنت أنا وآدي هذا أضل بنلها أنا أقولي بعد ما دخل قرن كور يوم دخل وينهنا كذا البنايا أما رنت وجود بني الرخاء أنا وجود بيو سيدي خريبة دقائق وأسعدي إنه كاب دخل وينهنا لس كسارة ذل أنت وآدن أما أنت وكبير كرو تاسنا ودم بيوم حروينا قالها شرفت له سو قد بيو يقول هان هي هذا الدولة أوردان أتكست أو أرنتاسي أي سيدة صحراء أو أي كنت نورم وقت أي تاي كل إيران ما أنت أكبرن إن كبرن سدح مليون أوقف كم اللي متلاعب أقل كان شرفت بدن وهوش بحيلة هاي أنا كثير قارك هاي لان تانا عندنا كمانا وكمانا الدولي وكمانا وحن وأمسنا أي تاي حلنا وصارن iy masuuliyad ay tahay inaan wada gudano oo iska wada wada qaata kaalintaas ee mudan gudoobiye maasha sharafta leh aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad waxaan ka mahadcelinayaa inaan soo nimid inaan kala war qaadano waxaan soo dhaweynayaa aragtidii ama fakarkii aqalka sharafta leh xubnaha sharafta leh ay ka qab ama laga weydiin karo ama loo arko inay mudan tahay أدنى صلوا وينيا. جودة هنا وين جاين تاس وركي هبيني عاد كلا سعتين. راضيها يو تلفيشن كسيتي. أنت عينو كل مدونة وركن كيسحقة اسمه دافنو.